dhaca warka aad ku maqasheen. ciidamada booliska Soomaaliya ayaa toogtay afar maxbuus ahaa oo u xirnaa shabaabnimo, kuwaasoo muddo saacada ka dhex dagaalamayay gudaha xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. dhinaca kalena, maxbuus lagu eedeynayay in uu Al-Shabaab ahaa islamarkaana xabsiga dhexe ka baxsaday ayaa qof shacaba ku dilay bannaanka xabsiga. wariyahayaga Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya. qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiga dhexe, gaar ahaan kuwa loo xukumay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo falal amniga liddi ku ah kuna xukunaa xabsiya dhaadheer, ayaa galabnimadii maanta waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan hubiilay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. kooxda hubka uu gacanta u galay oo tiro ahaan ku dhowaa 10 ruux ayaa dagaal la galay ciidamada asluubta ee ilaalada ka haya xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana dhex maray dagaal saacado qaatay oo soo gaaray ilaa 7 fiidnimo ee caawa. ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo tegay xabsiga dhexe ayaa ku guulaystay inay soo gebagabeeyaan weerarka oo saacado qaatay, iyaga oo toogtay afar ka mid a maxaabiista hubka gacanta ku dhigay, iyada oo sidoo kale ay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a maxaabiista, gaar ahaan kuwii dagaalamaya. waxaa kale oo jira mid ka mid a maxaabiista oo isna baxsaday, waxaana uu bannaanka xabsiga dhexe ku dilay qof shacab ahaa isagoo intaasi kadibna kaxaystay mooto bajaaj uu ku baxsaday weliba si qasab ah. kooxdan shabaabnimada u xukunaa ee maanta ka dagaalamay gudaha xabsiga dhexe ayaa la sheegay inaanay ku jirin shabaabkii ku xukunaa dilalka, balse ay keliya ku koobnaayeen kuwa ku xukunaa xabsiyo lagu riday oo ku jiraan kuwa lagu riday xabsi ah cimriga ha ku furto. shaki badan ayaa ku gadaaman sida ay kooxdan hubka u heleen. wararka qaar ayaana sheegaya in maxaabiista hubka loo dusiyey, halka warar kalena ay sheegayaan in markii hore ay gacanta ku dhigeen qori uu lahaa mid ka mid a askarta ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho, kadibna ay gacanta ku sii dhigeen hub kale iyaga oo xitaa dagaalka u adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro. saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa idaacadda kulmiyey u xaqiijiyey in kooxdan ay sidoo kale toogteen xubno ka mid ahaa ciidanka ilaalada xabsiga dhexe oo tiro ahaan gaaraya 2 ruux, kuwaas oo goobta ku sugnaa xilliga ay dhacdu bilaabanaysay. dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka asluubta weli midna faahfaahin kama bixin siday ugu suurto gashay maxaabiistan inay hubka gacanta ku dhigaan oo saacado ay ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, oo ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo isla markaana xitaa la baaro raashinka la gelinayo gudaha xabsiga dhexe. xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ku xiran maxaabiis kala duwan oo xukuno kala duwan ay ku dhaceen, waxaana ku jira maxaabiis Al-Shabaabnimo loo xukumay, iyada oo dhowr jeero horena khubarada amnigu ay ka digeen in hal goob lagu wada xiro dadka xukunada madaniga ah loo heesto iyo kuwa u xiran falalka argagixisnimo oo shabaabku ay ku jiraan. aad baad u mahadsan tahay Axmed Saciid Axmed. markana magaalada Gurceel, taliska booliska magaalada Gurceel ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuumayo in ay ka dambeeyeen weerar bambaano ahaa oo habeen ka hor ka dhacay magaaladaasi. maxamed cabdiweli tooxow ayaa warka noo soo diray. maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo hay-adaha amniga magaaladaasi ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay amniga magaalada kaasi oo maalmo ka hor uu ka dhacay bama lagu weeraray guri uu halkaasi ka degan yahay sargaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug. kulanka oo qaatay saacado badan ayaa inta uu socday lagu soo bandhigay natiijo hordhac ah oo la xiriira weerar bambaano oo lagu qaaday hoyga Cabdilaahi Cabdiraage oo ah sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda Galmudug, horeyna uga mid ahaay maamulkii Ahlu Sunna. gaashaale Daahir Faarax oo ah taliyaha booliiska degmada Gurceel ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada amniga ay haatan gaadiid iyo dada lagu tuhmayo dhacdadaasi ay gacanta ku hayaan. kiiskaas maadaama uu noo marayo hadda heer gebagaba ah, horena aan maamulka uu kaga hadlay, xarma hadda meelaha uu noo maray inaan ka warbixino. runtii kiiskaas markii uu dhacay, ciidanka booliisku iyo qaybaha amniga oo kala duwan waa ay ka howlgaleen, dabagal aad u baahsan ayayna ku sameeyeen. waxaan loo soo qabtay kiiskaas dad badan oo lagu tuhmayo ama kiiskaas inay ku lug leeyihiin loo malaynayo, iyo gaadiid meel fiican oo maaragtay aad u wanaagsan uu noo mara. waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala in maaragtay aan soo bandhigno oo aan soo gudbino dadkii kiiskaas ku lug lahaay, oo aan aad iyo aad uga rajo qabno in maaragtay ay yihiin dadkii arintaas geystay ama ku lugta lahaay, oo lana keeni doono insha allahu tacaala maxkamadda horteeda. dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa isna shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka deegaanka, ciddii ay ka shakiyaanna ay soo sheegaan. laakiin in laga fakaro in xumaan iyo muxuu ahay wax dhibaato keeni kara cid walba inay ka digtoonaato lagana hortago, mana rajaynaya inaan ka aqbali doono ciday rabtaba ha noqotee in deegaanka qalqal laga abuuro. cid aan ka aqbali doono ma jirto. kamaamul ahaan waxaan rabnaa annagoo kaashanayna laamaha amniga inaan ka shaqayno xasiloonida iyo horay socodka iyo horumarka deegaanka.
intana la wakiishana waa intaas marka waxaan rabaa inaan ku amaano laamaha amniga ugu horeeyaan taliska booliska iyo taliska nabad sugidda ee degmada runtii hawlaha firfircoonida leh ee hamiinadan wadeen annagana ka maamulhaan waa garab taaganahay bulshadana waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga wax walba oo caqabada cadowgu wuxuu isku dayayaa mar walba xoogaa bulshadu ay isfiirfiiriso inuu cadowgu ka faa'iidaysto marka runtii dhiirranaan ayaad muujiseen dhowrkan berina shaqada socotay waa dhiirigelinaynaa maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiya dhuusamareeb dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta hirgelisay xafiis cusub oo lagu hubinayo tayada qalabka dhismaha ee dalka la keeno waryahayaga cabdistaar xaaji cali ayaa inoo faahfaahinaya si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska hubinta tayada qalabka dhismaha ee wasaaradda howlaha goosi uga qayb qaato tayeynta dhismaha guryaha iyo waddooyinka ujeedka xafiiskan ayaa la sheegay inay tahay sidii loo horumarin lahaa tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududaynaya in dhismaha la hagaajiyo si loo helo dhismayaal taya leh oo adkaysan kara dabaylaha roobabka iyo wixii la mida si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqaynayso hannaankii xafiiska loo ballaarin lahaa waxauna shirkadaha dhismaha wada kula dardaarmay in wasaaradda howlaha guud ay kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal leh tayada iyo halbeegga heer caalami maanta waxaa farxadinoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona ujeedadiisuna tahay in lasoo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray la tijaabiyo la hubiyo la jeegareeyo kadibna ay ama ha noqoto hayweeyada iyo waddooyinka ha noqoto guryaha ha noqoto qaybaha kala duwan ee dhismaha dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca dhismuhu inuu tayo leeyahay waxa wax ka tarayaa dabaylihii hadday dhacaan roobab iyo fatahaada hadday dhacaan sida waxyaabaha kaleo ay qarax hadduu dhaco gudheeda inuu u adkaysanayo cadceeda iyo qoraxda u adkaysanayo waa arkaynaa dhismayaashii 1919 ka hor la dhisay sida weli adkaysigoodu uu yahay waa adag yihiin si hayaha wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda soomaaliya cabdi aadan hoosow oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaaraha mahdi qadar his excellency wuxuu noo furayay quality controlka ama tayadhowrka xafiiska tayadhowrka wasaaradda howlaha guud ayuu noo furayay runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd oo uu ka mid yahay xafiiska national highway authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka codkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga cabdistaar xaaji cali uu inoo soo jeedinayay markana somalilan somalilan ayaa ganax lacageed waxa ay dul dhigtay tv yada universal iyo star iyadoo ururka saxafiyiinta solja ay sharci darro ku tilmaameen wariyahayaga eliyaas cabdi cali ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada hargeysa qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo somalilan mukhtaar maxamed cali ayaa lagu sheegay in telefishinka universal iyo star t v lagu kala xukumay lacago kala duwan telefishinka universal t v qoraalkan ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in lagu xukumay $15,000 halka telefishinka star t vna lagu xukumay $5,000 qoraalka ayaa lagu sheegay in telefishinadani ay lacagta ku shubaan bankiga dhexe ee somalilan islamarkaana rasiidada ay ku bixiyeen lacagta ay la yimaadaan wasaaradda warfaafinta somalilan si ay telefishinada oo xayiraadda uga qaado wasaaradda warfaafinta somalilan oo hore u saartay telefishinadaasi xayiraad telefishinka universal ayaa xukuumadda somalilan waxa ay sheegtay inaan u baahin khudbaddii madaxweynaha ee 26-ka juun halka telefishinka star t v ee xukuumaddu maanta $5,000 ay ku xukuntay ilaa weli aan loo sheegin dacwadda rasmiga iyo sababta xayiraadda loo saaray telefishinkaasi guddoomiyaha ururka saxafiyiinta somalilan maxamuud cabdi jaamac xuutu ayaa ku tilmaamay go'aankan ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta soo saartay mid sharci darra
gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Soomaaliland ee Solcha ayaa hore dacwada ay ka qabaan wasaaradda warfaafinta ugu gudbisay maxkamadda sare, isla markaana maxkamadda sare ayaa qoraal ay ku sheegaysay inay wasaaradda kala xaalaan arintaasi oo aanay gali karin. U soo celisay xuuto go'aankii hore sharci darrada ah ee wasiirku ku tagrafilay awooddiisa shaqsiga ah ee sharci darrada inuu maantana mid labaad oo ah sharci darro inuu haddana go'aamiyey go'aankaas oo runtii urur ahaan aan u aragno inuu baal marsan yahay sharciyada dalka oo ah kala sarreynta hay-adaha dowladda ama xuquuqaadka hay-aduhu leeyihiin in aanay meel laba ka soo gelin wasiir ama wasaarad in ay soo saarto go'aan ay ku ganaaxayso muwaadin ama hay-ad warbaahineed ay ku ganaaxayso waxaa leh garsoorka oo keliya ta awoodda leh marka maadaama markii hore sharci darro ku xidhan iyo garsoorkii ka ordaya iminkana garsoorkii ka ordaya oo sharci darro ku soo saaray ganaaxan waxaan u aragnaa mid aan la qaadan karin oo dhabar jab ku ah saxaafadda Soomaaliland anagu waxaan ku taaganahay sharciga waxaanu maxkamadda sare ka sugeynaa in ay rafcaankayga dib ugu isku samayso iyadaana go'aan kale labadeedaba iyadaan noo dhexa iyadaan ku qancayn hadduu la helaa in maxkamaddu runtii kamay garnaqin oo dacwad rasmi ah ma qaadan qaraar bay soo saartay halkay ka ahayd in maadaama anagu dacwad u qoranay inay labada dhinac si kale horkeento dacwad ay furto qaraar bay soo saartay qaraarkiina xaq baan u leenahay kuma aanan qancin ummadda Soomaaliyeedna maanta kuma qancayso waxaan ay wasaaradda warfaafinta soo saartay waa in laga helaa ilaa hadda lagama hayo eedda telefishinka Star lagu xiray telefishinadan ayaa la xiray 26kii Juun wixii ka dambeeyayna kama ay shaqeyn qoraalkan ayaa lagu sheegay in loo ogolaaday telefishinada dhalinyaro badan oo Soomaaliland oo ka shaqeysay inay dib u shaqeeyaan Ilyas Cabdi Cali Raadiyo Kulmiye Hargeysa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa magacaabay taliyayaal cusub kadib geeridii ku timid Allahu naxariistay taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland oo ku geeriyooday howlgal ciidamada Puntland ay kula wareegeen warshadii kabida ee ku taalla waqooyiga magaalada Galkacyo Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta laba taliyo cusub u kala magacaabay ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo taliska qaybta booliska gobolka Nugaal madaxweyne Dani ayaa gaashaalna sare Cabdiqaadir Jaamac Dir u magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland waxaa xusid mudan in taliyihii hore ciidanka madaxtooyada Puntland shalay lagu dilay waqooyiga magaalada Galkacyo gobolka Mudug xilli ay ku jireen howlgal lagu la dagaalamayay maandooriyaha sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta gaashaalna sare Maxamed Aadan Jaamac isna u magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal dhinaca kale madaxweyne Dani ayaa maanta magaalada Galkacyo kulan kula qaatay isimada nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Mudug isbeddelka dhinaca amniga ah ee socda howlgal lagu sugayo amniga oo lagu la diray maandooriyaha iyo wax ka soo amni darro ah madaxweynaha ayaa isimada iyo waxgaradka gobolka la wadaaga qorshaha dowladda ee ku aadan gobolka dhinacyada amniga horumarka iyo dhismaha ciidamada maalmihii dambe magaalada Galkacyo waxaa ka socday howlgal amni xaqiijin ah oo isameerayeen ciidamada Puntland shalay dagaal ka dhacay qaybta waqooyiga magaaladaasi waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkan ayaa ka dhashay markii ciidamada Puntland ay weerareen goob ay joogeen maleeshiyo hubaysan kuwa oo ka ganacsada maandooriyaha